dhammaan ummadda meesha isugu tiri. Ugu horreeya dhismada culimada diinka, wasiirada, saxaafadda, haweenkan annagu ka mid nahay ciidamada qalabka sida dhammaantood saraakiil iyo dablayaal iyo kulli inta ilaahay ka sokow amnigayga ilaalinaysa staafyada meesha joogta dhalinyarada ururka dhalinyarada xaafadaha dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaflada tan lagu soo agootiyaayo gubernatorii hore laguna soo dhaweynaayo gubernatoraha hadda cusub, xilka ku cusub, waddanka kuma cusbe, waa soo dhaweynayna anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka gobollada iyo degmooyinka. Waxaan leenahay soo dhowaada balasanatarka abwaan waxaan leenahay sii dhowow insha allahu biidnillaahi kariim. Nin walba wuxuu soo qabto taariikhda sheegaysa. Ammaan haddii cawda lagu ammaanayo ka dheregtay oo anigu badin maayo dadku waa daale. Waxa weeye nin walba wuxuu qabto taariikhda sheegaysa. Waad shaqaysay, laa shukra cala alwaajib bay ahayd, dalkaagii bay ahayd. Qofku maxaanku u sheegay ha lagu sheego inuu u shaqeeyo maahe, waa inuu maxaanku u sheegay. Weliba waxa fiican markaad tegayso xafladda saagootiga iyo in la dhigo buunbuuninta tan iyo wuxuu ahaayo wax badan oo xasanaad aadlahayd bayba kaa cunaysa haddii lagu maareyto. Marka waxaan leenahay afgaan insha allaahu wixii aad qabatay wax qarsoon maaha. Taariikhdaana ku sheegi doonta xafiiskaagu dadka u furaa. Waxaan ku sheegayay kama xirayn bulshada sheegtay anigura haddii ilaahay idmo. Waxaan leeyahay allahas kugu badbaadsho xilka maxaanku dalacaada dalacday laguu bedelay xamar sanatarka aqalka hoose aqalka sare. Waxaan leenahay insha allah wakiilu jooga noqo dhulkaad ka tagtay ilaahay idankiisa. Dadku waxa la yidhi goorta xilka qabtaan bay isbedelaane insha allahu biidnillaahi kariim. Waa inaad dadka u joqontaa wakiilu jooga, shaqadaada laba jubaartaa, saddex jubaartaa. Marka halkan sida lagaaga sheegayo la leeyahay inaad iyadana haddii ilaahaydmo xaggaasaa lagaa rabaa. Dadku waxay yidhaahdeen ragga xamar jooga markii la tago waxaad maqlaysaa dhallinyaro albaabka ka xirtay uma soo galaan, waxbaa dayacan, waxbaa gidaaran jooga. Kursiga markaa fuushaan yaa wax kale idiin moogan. Marka dadka wuxuu qabtaa ilaahay idankiis. Adigana insha allahu bismillahi kariim waxaan leenahay xilka allah kugu badbaadsho. Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon waxaan leenahay soo dhowow. Waa ku soo dhaweynaynaa anoo ku hadlay magaca ururka haweenka gobolka bari iyo degmooyinkiisa. Waxaan leenahay soo dhowow anigu adiga waxa weeye insha allahu bulshada way ku taqaan buusaasi joogtaa meeshaad ka soo jeedo iyo adiga iyo waxqabadkaaga. Xilku kuguma cusbo, wasiir baad gaartay, sumcad iyo taariikh baad kaga tagtay adigoo lagu jecel yahay. Xilal badan oo kaleeto la leeyahay ayaa u dhiiba Shahdoon ya oo kale baad ka tagtay. Anigu waxa gaalbaarha waan ka warqabay insha allahu. Hadda waxaa la doonayaa dardaaran badan anigu ku siin waayo. Waa aqaan waxaad tahay baan aqaan, waxqabadkaagaan aqaan, siyaasadahaaga iyo howlahaagaan aqaan. Adeega deposit ee bankiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macaamiil oo isticmaala adeega sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bankiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bankiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bankiga Salaam, ugu horeyn garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees.
sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bankiga ugu horeyn kara xidig 887 xidig akoonkaaga bankiga salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada sahalka marka ay ka buuxsamaan